daawadayaal kusoo dhawaada sida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo daawarkii ugu dambeeyay qarax xoogan oo la leeyahay waxaa lagu dilay saraakiil sarsare isla markaasina ka dirsan degmada afgooye ayaa waxaa la yidhi taliyihii ciidanka booliiska ee degmadaasi ayaa iminka qarax lagu dilay daqiiqada kahor ayaa lasoo warinayaa dhammaan taliyaha iyo intii la socday halkaasi qarax lagu dilay taliyihii booliiska afgooye iyo qaar ka mid ah ilaaladiisii oo qarax lagu dilay isla markaasina ururka al-shabaab ayaa ilaa iminka aan sheeganin qaraxaasi qarax xoogan oo goor dhow ka dhacay agagaarka deegaanka la foolay ee gobolka shabeellada hoose ayaa lagu dilay taliyihii ciidamada booliiska ee degmada afgooye isla markaasina intii la socotay halkaas ku dhinteen qaraxa oo ka dhacay intuu dhexaysa xaawo cabdi iyo la foolay ayaa waxaa ku dhintay dhammaan cabduqaadir cismaan nuuno iyo saddex ka mida ilaaladiisa isla markaasina halkaasi ay ku nafbaxeen sida la sheegay wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegayna halkaasi gaarigii qaraxa lala beegtay oo halkaasi ku basbeelay isla markaasina ciidamada ammaanka oo goobta gaari ee ilaa imanka ku howlan yihiin sidii halkaasi ugu soo qaadi lahayn lama oga cidda ka dambeysa dilka taliyaa nuunow mana jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda hase yeeshee inta badan qaraxyada ka dhaca aagaasi ayaa waxaa fuliya kooxda al-shabaab isla markaasina inta badan sheegata waxaa macquula daqiiqadaha soo socda in websaytkooda gooniga ah ama warbaahinta ay leeyihiin ay ku faafiyaan isla markaasina qaabka u fuliyeen ay ku faafiyaan sikastaba ahaatee qaraxani ayaa iminka daqiiqada oo keliyaha la sheegayaa hase ahaatee laga yaabay inaa iminka qoristiisa ee wada ururka al-shabaab isla markaasina ay inta badan ka dambeyso boqolkiiba boqol qaraxyada noocan oo kale wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa daawada nala jooga calansida media ka daawo warbixinadii ugu dambeeyey ee gudaha dalka soomaaliya dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo amar curus kusoo rogtay ganacsatada magaalada muqdisho isla markaasina sheegtay ciddii lagu arkay in la ganaaxi doono shir jaraa'id ay maanta qabatay taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidamada booliiska soomaaliyeed jeneraal cabdulaahi xasan bariise ayaa digniin loogu diray ganacsatada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa muqdisho isla markaasina ka ganacsada halkaasi taliyaha ayaa sheegay inay ganacsatada ugu digayaan inay sare u qaadaan macaamiisha qutul daruuriga ah iyaga oo ka faa'iidaysanaya dadaalka loogu jiro ka hortagga cudurka caabuqa ah ee 19 isla markaasina adduunyada fara badan ku haya isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya ay sheegtay in dalka ay dibadda ka imaan karin wax raashin ah taliyaha ayaa sheegay inay diyaarinayeen ciidamo dhar cad ah oo la doonayo inay dhaqdhaqaaqyada suuqyada kala duwan ee magaalada muqdisho ay kasoo eegaan isla markaasina ciddii lagu qabtaa halkaasi uu ganaax la kulmi doono jeneraal bariise ayaa waxa uu sheegay in ciddii ay ciidamadani kusoo qabtaan sare u kaca sixirka ganacsiga magaalada ayaa sharciga la tiigsan doonaa isla markaasina la maxkamadeyn doonaa ayaa la yidhi waxa uu intaasi ku daray taliyuhu in ganacsatada gobolka banaadir ay dhammaan ka wada digtoonaadaan in ay sare u qaadaan ganacsigooda si ay uga helaan faa'iidooyin dheeraad ah oo xaddaaf ah oo ka badan intii hore ay u heli jireen isla markaasina ay si waali ah halkaasi ay macaamiisha ay ugu dhacaan ayaa la yidhi hadalkan kasoo baxay hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidamada booliiska soomaaliya jeneraal cabdulaahi xasan bariise ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dad badan ay ka walwal qabaan in maciishada kala duwan ee qiimahoodu ay ganacsatada kordhiyaan inta lagu guda jiro ka hortaga caabuqani isla markaasina adduunyada cunuqabateen saaray sigasabaate dowladda federaalka soomaaliya ayaa amar kusoo rogtay in dalka dibaddiisa laga keeni karin wax raashin ah keliya inta taalla oo kaydka ah iyo intii hore u taallaybo halkaas lagu yareeyo sigasabaate ganacsatada soomaaliyeed ayaa mararka qaar waxay ka faa'iidaystaan markii arrimahan oo kale ay dhacaan in shaygii la gadi jiray hal doolar inay laba doolar saddex doolar ay gadaan kii toban doolar la gada jirana isla markaasina shan doolar ay gadaan maadaama ay faa'iidada ka dhigaan saddex ujibaar intii ay heli jireen halkaniga daawanaysa waa calan sida media qodobo xasaasi ayaa noo soo socda fadlan la joog kale al-shabaab oo weerar xooggan ka geysata gudaha dalkaasi kenya isla markaasina faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxaysa dagaalyahanada hubaysan ee ka tirsan ururka al-shabaab ayaa weerar ku qaaday shaqaale kenyan ah oo ku howlanaa dhismaha waddo isku xirta laamu iyo deegaanada lagu magacaabo garsen oo ka tirsan gobolka xeebta ee kenya warbaahinta dalka kenya ayaa ku warantay in dagaalyahanada weerarka soo qaaday ay iska caabin kala kulmeen ciidamada kenya ee ilaalada ka ahaa waddada dhismaha ka socday ee weerarka ka dhacay ayaa la yidhi taliyaha ciidamada booliiska gobolka laamu moses oo la hadlay warbaahinta kenya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka al-shabaab kusoo qaadeen waxa uuna tilmaamay in weerarkaasi wax khasaaraha uusan kasoo gaarin dhankooda islamarkaasina iska caabin xooggan aan siinay ayuu yidhi waxa uu sheegay in taliya moses iyo weerarada al-shabaab yihiin kuwa lagu doonayo yiri in lagu carqadeeyo ammaanka wadooyinka gobolka balse aysan taasi suurtagal noqonaynin una taagan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen kooxda al-shabaab isla markaasina khalkhal gelinaya shacabka reer kenya
al-Shabaab ayaa weeraro joogta ah ka geystay gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya iyo gobolka xeebta, waxaana weeraradaasi ka dhasha khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma aha markii ugu horreysay ee ururka al-Shabaab weeraraan halkaasi ama deegaanka Lamu, isla markaasina dhowr mar ayay ahayd markii halkaasi weerareen. Sidoo kale saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin halkaasi inay weerareen, isla markaasina diyaarada gubeen sida warbixinta lagu sheegay. Si kastaba ahaatee, markaani ayaa waxa ay la kulmeen iska caabin aad u xooggan. Si kastaba ahaatee, ilaa iminka waxaa la sheegayaa in halkaasi wax khasaare ah kasoo dhalanin. Dhinaca kale, madaxweyne Saciid Daniel shaaciyey sababta loo fulin la'yahay heshiiskii DP World ee isla markaasina lagu horumarinayay ganacsiga deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Daniel wareysi gaar siiyey TV-ga Saab ayaa ka hadlay arrimo ku aadan ballaarinta degada Boosaaso, gaar ahaan heshiiskii ay la galeen shirkada DP World. Dani ayaa wareysigan ku sheegay in heshiiskaasi uusan hirgelin sidii loogu talagalay, isla markaana ay jiraan caqabado lagu garaabi karo iyo kuwa aan laga garaabi karin, oo yiri oo aan heshiisku ka dhaqaaqi weysana tan iyo markii la saxiixay. Sida uu hadalka u dhigay, wuxuu yiri waa sax, dekedda Boosaaso heshiis ayay la gashay oo ku salaysan in ay ballaaris ku samayso nasiib darro heshiiskaasi sidii loogu talagalay uma uusan hirgelin caqabado laga garaabi karo iyo kuwa aan laga garaabi karinba waa ay jiraan, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Dani. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday caqabadaha qaar ee haatan hor gudban dhismaha iyo ballaarinta degedda Boosaaso oo uu ka mid yahay dilkii loo geystay Paul Farmosa oo ahaa maareeyihii shirkadda BBBO oo hoostaga shirkadda weyn ee DP World, ayaa yiri madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani oo tilmaamay in dilkii Paul oo reer Malta ahaa uu ahaa mid qorshaysan, isla markaana loo doonayay in lagu curyaamiyo horumarka deegaanada. Kuwa ugu waaweyn ee laga garaabi karo muddadii aan joogay waxaa ka mid ah dilkii maamulihii degedda Boosaaso oo nin ajaanib ahaa Bowl oo la oran jiray ayaa argagixisadu ay dileen. Waxaa filaynaa in dilkiisii aanu argagixiso caadi aanu ahayn oo uu ahaa dil qorshaysan oo aasaasan oo loogu talagalay in lagu curyaamiyo dekedda iyo qorshaheeda. Dabcan aad baan uga xumahay dadka ka shaqeynaya horumarka la'aanta Puntland in ay waxyeeleeyaan mooyaane, waana ka garaamayaa, ayuu yiri arrintaasi qof kasta oo wax gaarayna waan garan karaa cidda hawshaasi ay ka imaanayso, ayuu yiri Mr. Dani. Ugu dambeynti wuxuu ka hadlay lacagaha canshuuraha ee dhowaan lagu kordhiyey ganacsatada ka dhaqan gashay deegaanada Puntland, isagoona tallaabada ay waddo wasaaradda maaliyadda ku tilmaamay mid lagu kordhinayo dakhliga gudaha ee maamulkiisa. Si kastaba ahaatee, ganacsatada maamulkaasi ayaa lagu badiyey canshuurta maamulkaasi. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janni iyo Axmed Madobe oo isugu tagay Dhoobley, isla markaasina ujeedkii ka dambeysay lasoo dhigay, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta ugu gaaray degmada Dhoobley ee gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweyne Axmed Madobe, isla markaasina maalmihii u dambeeyay halkaas ku sugnaay. Janan iyo wafdigiisii ayaa waxaa Dhoobley kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in wasiir Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey abaabulo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Dhoobley. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan dhaqdhaqaaqyada ay wada Jubbaland iyo xaaladda guud ee gobolka Gedo. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Axmed Madobe shirar gaar ah oo abaabulayo oo ka dhan ah dowladda uu ka wada Jubbaland, halka Janan iyo ciidamada uu watayna ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen xadka Soomaaliya iyo Kenya. Tan iyo markii ka dambeysay dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Balarxaawo, Janan ayaa tan iyo markii uu ka baxsaday dowladda federaalka Soomaaliya ku sugnaa magaalada Mandheera ee xadkaasi dalka Kenya. Si kastaba ahaatee, arrintani ayaa iminka cadkiis ku sii jareeraysa, isla markaasina Dhoobley ayay iskuga tageen. Dhoobleyna waxaa weerar ku sugaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, shalay ayay ahayd markii ciidamada Itoobiyaana ay dalka soo galeen, isla markaasina ay ku sugan yihiin deegaanada ee gobolka Gedo, taas oo loogu talagalay meel kasta oo xoreeyaan inay halkaasi kala wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Kadibna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo Axmed Madobe ay soo qabtaan.